25 bisha Julaay maanta oo kale adduunka oo dhan waxaa looga dabaaldegaa maalinta bacriminta casriga ee loo yaqaano IVF. Soomaaliyana waxa ay ka mid tahay dalalka looga dabaaldegayo maalinta weyn. Isbitaalka Marwo Fertility Center oo ah isbitaalkii ugu horeeyay ee dalkeenna keena adeega casriga ee loo yaqaano IVF ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay sanad guuradii 46aad ee ka soo wareegatay maalintii ugu horeysay ee la sameeyay adeega bacriminta ee loo yaqaano IVF. adeega bacriminta ee IVF ayaa ah adeeg casri ah oo horey loogu aadi jiray dalka dibaddiisa, waxaana adeegan oo lamaanaha ka caawinaya inay helaan ubad. alle ayaa ubadka baxshee, waxaana adeegan ka haqabtiraya dhaqaatiir aqoon durugsan u leh daaweynta taranka ragga iyo dumarka kuwaasoo ka howlgala isbitaalka Marwo Fertility Center. Dr Cabdiraxmaan Nuur Satar oo ka mid ah maamulka isbitaalka Marwo Fertility Center oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa soo dhaweyn kadib waxa uu ka warbixiyay muhiimadda maalinta weyn. xafladda loogu dabaaldegayo maalinta July IVF ka loo asteeyay waan soo dhaweynaynaa, waana maalintii koobaad ee u dabaaldego isbitaalka Marwo Fertility Center oo ah meesha laga hirgeliyay barnaamijka IVF ka Soomaali u qaabilsan bacriminta ubadka. xafladeedana way noo furan tahay insha Allah, waxaan u talagalnay maanta oo tahay IVF ka waana rajaynaynaa haddii Ilaahay yiraahdo cunug ugu horeeya oo ku dhashay inaan sidan oo kale si ka fiican ugu dabaaldegno aanan noqono mas'uuliyadda isbitaalka qaatay ugu horeeyay. waa mahadsantihiin. dr Saxafs Ali Mahmud oo ah madaxa bacriminta isbitaalka Marwo Fertility Center يا دكتور محمد أحمد موسى أو إسناء دكتور كإسبيتال كمروة فرتيلتي سنتي أو قابلسن أذي جبعري منتي IVF قوبت أيه كلمة ذكوا بنك تشيدين IVF أما إنفيرتو فيرتيليشن أما سومالي سأتقانو بعرمين وحواي حكمة تكنيل وجدا بيس هذا عصر جل استعماله وساعده لما أنها أو إيمان عن تهيسو أمس نورمال المرة الواية كواسو كعبنا عيال إنفيرتيليتي هاتو براي مرة أمسكات الأنواع والكلدبنتاي لكن أنتي كعبنا يسوب حوايحي أوتهاي رجوع أو سينا يسوي إن أبت هلان بأحد أولاد لبعتها سوال درين كرا دقة كود مبين الأولين إن تبدأ آدم هاتو فاينانس هاتو سبورت سيكولوجيكال هاتو اللي تريتمنت تجد هو تريتمنت إنك سو شرط تاي لكن حوايح درين ولا هاي بتاع سو بارتان كدي دال كدي الله يرحمه سكاله دال كتيم كلمات كوجرنا إن عشان تركنا وهريك فرني سوماليا أو مرة في الثلاثة فرتي تطلع الله مهد إسكاله مركب ساكو شيء بالتريتمنت أو IVF كحواي دور بروسيس واي not only one قبل أونيسو stimulation في لوسمينا أو حان تجبر التريتمنت كورس قاعد نيسو إلا وقدام بيسكو إمبريو ترانسفير لوسمينا يو. وحقيقة نتشرف بافتتاح أول مركز لأطفالنا في السودان في الصومال، السودان والصومال واحد كله. والخدمة بتاعت أطفالنا بيب زي ما دايما أنا بقول هي خدمة ذات أبعاد ثلاثة: بعد اجتماعي، بعد طبي، وبعد اقتصادي يعني. ولذلك عندما يأتينا زوج أو أزواج للعلاج الأبعاد دي كلها بتكون مستحضرينها في ذي. قار كميدا مرتدي كسوق بقش المناسبة ده أيا كو أماني إسبيتال كمروة فرتيلتي سنتا شقوين كعدق وبلشد أوهايو. أنا كهضاي مقعيقة أيوه مقع شكد وموتر كم سوماليا وحلا معي كنتي معلمتها وين 25 July runtii maalinta bacriminta oo taas oo runtii anaga Soomaali markaa nahay isbitaalka ugu horeeyay oo dalka keenay haddana ku qabtay. waxaan leeyahay isbitaalka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin iyo dhammaan shaqaalihiisa. dadka Soomaaliyeedna waxaan rajeynayaa insha Allah inay si wanaagsan ula qabsan doonaan nidaamka oo bacriminta oo ah wax ku cusub gudaha Soomaaliya, taasoo ognahay problem badan inay ku haysay dadka Soomaaliyeed oo aan ognahay in marka ay aadayaan wadamada horumaray ama adeega qabta qarashaadka iyo dhibaatooyinka iyo barnaamijyada ay maraan ognahay. runtii isbitaalka oo u mahadcelineynaa agaasimaha guud ee isbitaalka Marwo Fertility Center nuur axmed xuseen oo munaasabada soo xiray ayaa ku dheeraaday adeega bacriminta casriga ee IVF oo markii ugu horeysay uu dalka keeno isbitaalka Marwo Fertility Center. Xafladdu waxay ahayd munaasabad yar oo kooban oo lagu talagalay dhowr hadaf aanu ka lahayn. Hadafka koowaad wuxuu ahaa in bulshada Soomaaliyeed ay wacyigeeda wax ka bedelo oo qayb ka noqono wax ka bedelida wacyiga. Arrintan waxaan ka wadaa sidoo professor ka hadlayay arrinta fertility-ga waxay leedahay abcaad mukhtalifa yani different dimensions waxay leedahay socio-economic status waxa weeye dimension bay leedahay bucdi ama dimension caafimaad bay leedahay marka abcaadda kala duwan waxa kamid ah waxyaabaha naga saaciideeyaan in shaqadii noo socoto in dadku wacyigoodu kor u kaco bulshada Soomaaliyeed wali dhalmalaanta ama xaaladaha iyo ciladaha dhalmalaanta la xiriira stigmaylay waxaan yiraahdaa waxa dhacda bukaanada aan ku guuleysano marka ku guuleysano waxaan sameeynaa kaarbansiina kaarkaasi waxa weeye qofkii ilaahay uu guuleeyay tii la daweeyay dhaxtirtu daweeyaan ilaahay uu ursiyo ama ku warsaaqay ilmo waxaan siinaa kaar ay gabadhu adeeg lacag la'aan ku helaysay muddada ay uurka leedahay marka kaarkaasi waxa la keenay xafiisyada maamulka la keenay qofka lagu siiya gabdhaha qaarkood waxay noo yimaadaan iyagoo ooyeeyo sababta waxa weeye bulshada ayay dhib badan ku qabaan sida horeyba loo xusay in sanadkan sanadkiisa kale xuskan xuskiisa kale aan isugu iman doono iyadoo ay kulanka ka soo qayb galaan caruur ilaahay noo waxa weeye noo kalmeeyeenay IVF ka Soomaaliya lagu sameeyo ku dhashaan marka waxaan rajaynayaa akhyaarta xafladda munaasabada nagala soo qayb gashay oo mahad celinaya ana Soomaaliya Shabelle TV muqdisho Shabelle internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.